تعيل تعيل كهب وهابي نفتي دهك او ايهو kulan waxaan guud ahaan asxaabta ku xiran channel-kani Balbalarsha Media Production ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku eegi doono wariyasi gaar ah oo Qadir Cabdisiinimo ah fanaan ku sugan magaalada Hargeysa uu la yeeshay Sidiiq Burmad oo ka mid ah hawlwadeenada BBC-da xarunteeda magaalada Hargeysa isla barnaamijkan waxay Qadir Cabdisiinimo ku soo bandhig shaqeyn badan dhulka Soomaalida ka dhex guuxaysay oo ahayd furitaanka Qadir iyo fanaanka Mursal Muuse oo ahaa dad la maana iyadoo waxba kama jiraan ku tilmaamtay warkaasi websiteed uu qaada dhigayeen bulshada Soomaalida inta daawo ta social media ayaa iyaguna afkaare kala duwan ka aaminsanaa sheekadan bal haatan aynu kaga bogan wareysiga gaarka ah ee Sidiiq Burmad la yeeshay fanaanada Qadir Cabdisiinimo waxaan u dhacay sida tan waxaan waxa waradaydii waa marwo yar marwo yar weeyaan marwo ah waxa si jirto Qadir ayaan ka in kana wasan ayay labadii bilood dhaaftay labadii sano loo bilood ayay dhaaftay Ramadaantii 2012 bishii 8-aad ayay dhalatay haddii laba bilood oo dhigaa kay gashaan si noqotay ma sha Allah ma sha Allah gabadhii kala ilaalinaysaa ay haysaa waa gabadhii yar baa ka dambaysay gabadhii yaa ka dambaysay imika umul baan ahay maanta 13 bisho ayaan umul ahay waxaan u bixiyay Maria gabadhana mar walba ilaahay ma adu man karaahay aadi yaa inta waxaan qoon san Maria Mursal Muuse wakri bil am laba ma oodo kala soo reeyay saddex bay noqonayaan iyaga saddex aadi yaa adicnaad yaa Qadir gurigeeda waxay imaadaa asxaab badan oo martiya oo odaygeeda iyadaba soo booqda iyada oo shaqaysa sida waqtiga la joogiba ay u adeegaysay iyada ayaana badi shaqada guriga gacanteeda ku qabata sida ay sheegtay waxana intaasii Qadir u dheer hawsha fanka oo iyana wax soo saarkeedu uu culayskeeda leeyahay imka anigu gurigeeda jooga ayaan wax walba qabsanayaa wax kasta waxaan kulan ka shaqeeyaa haddana carruurtii baan ka haystaa haddana fanka laftiisii mid wax ku qoray waqtigiisa aan wax ku qoray weeyaan isla waqtigiisa oo buux wasiya oo qaybi marka wax sa u sii culus qofku wuxuu isku cusayay buu aan u maamusanayn culus laakiin wax sa u sii culus ma aha wax jirta waqti anigu inta aan aan de aan xamilada aha aan wax ku qoray aan kaliya ahaa jirtay oo ay saxaabtu ama fanaaniinta ama de wax ku martida ama eerku cid waliba ay guriga imanayeen inta baanaga u shaqeynayay laakiin chance markii dambe waxaan helay markii bisha 9-aad aan galay ayaan inaan ii shaqeysay helay inantii iyo anaguna kulli waan wada shaqeysanay midan kaligeed ku dayay shaqada ma aha badi marka ay Qadir Cabdisiinimo ay diyaarinayso inay soo saarto hees cusub waxay ku diyaarisaa gurigeeda ama guriga Axmed Wali Ibrahim Furunle oo ah musicianka kooxda ay ku jirtay ee xidigaha geeska ama guriga ay kooxdu ay leedahay fanaaniin badan ayaa waxaa ay ku amaanaan Qadir inay tahay marka ay hees soo saarayso qof xifdigeedu uu wanaagsan yahay marka ay xafidayso ereyada abwaanku uu u dhiibo ama balaxanka heesta lagu qaadayo waxaan aad iyo aad u jecelahay marka ereyada abwaanka afkiisu ka soo baxo ee aan ka qorto ee laxanka aan ugu qaban ogahay ama xifdiga kale ee aan wax kuulaan xoogga saara waxay tahay mar alla marka ereyada abwaanka ka qaadan la xamistuhu inay ag fadhiyo ee aan u dhiibo laxanka waxaan ugu jecelahay laxanka markaas ayaan qabtaa marka mobilka lagu sii qabtay inaan sii xafidiyo waxaan ka sii kalsoonahay anigu marka uu afkiisa aan ka qabto marka haddii cajalada aan geliyana kama baxdo maxaa ku fududeeyay dadka waa wax la sheegay fahmadda iyo waxaan kuuri weeyaan waahibo ilaahay bixiyo fahmaddaasi waxa kaliya ugu fudud ilaa aan marka aan kooxiyo kale kusoo jiriba waxay ahayd aniga iyo gabadha yar la yiraahdo iyo waxaan kuuri labadeedaasi isku talenti ayaan aad iyo aad ka simanayay halka ayada xafidka marka noqoto wadaad musiikistu mid noogu dhibtooda maba ahba isagoo halka iska fadhiya ayuu lahaa uu yar uu ayuu munka qabtaa ilaa iyo inta aan fanka ku soo jiray waxaan arkay fankaas ilaa iyo saacadaha dambe ka bilow labada saddexda afarta xilliga horta ugu sanqadhu yiraahdo ama jabaqdu ay ugu wanaagsantahay maqal ahaan iyo xafidaad ahaan iyo waxaan ku rooliba duubis ahaan sidii sabab fanku habeenkii ayuu shaqeeyaa maalin cid aaminsan inuu fanku shaqeeyo ma aha habeenkii wax walba xaasil iyadoo oo waxaan ku wax walba kala degayn heesaha degan iyo laxanka degan iyo maskaxda deganiba ay wax walba qabataa iyadoo caawi gudii waxaan kula soo qaybiyay la soo xafiday ayaa xilliga ugu lagu shubo codka ay xilliga tahay runtina xilligaasna waa dhabti waxaan adhibta garaynay oo aan waxaan kula shaqadayda ku sameynay dhowrkiisana ee la soo dhaafayba
waxa marar kala duwan ay warbaahinta website-yada qaar kood ay qoreen warar ku saabsan in ay khatar sinimo iyo odaygeeda Mursal Muuse ay isku dhaceen khatar abdi sinimo ayaan arintaasi wax ka weydiiyay wallahi wali hadan ku xadbo waan is qabanay ama waxaan isku khilaafnay ma jirto inta aanu xasi yelanay dad jecel oo waxaan ku riswataa dadku way arki lahaayeen dadka kala tagay runtii ama dadkii saystana walla ma qali lahaa ma qarsoonto waxa weeyaan dadna jecel uma aanu arkaa jecelun baa waxaan ka yeersinayaa aragtiday malaha naarka waayeen iyo waxay taamiyaan garanayaan haa imika muddadii iyadoo muddo horeen idaysay sanadkii horta waxaan u qaybiyay saddex jeer baan isoo weeraray mar la yiraahdo ugu furay mar la yiraahdo ugu istishay mar la yiraahdo walba sanadana way naasisan tahay ma garatay imika laastankii aan ugu dubay ka yimid rabadaantii baan magaalada Hargeysa soo caga dhiganay rabadaantii baa waxa magaaladan ugu jirtayba uu furay YouTube-ka waa hadda mobile aan kamarad movie lagaga qaaday Facebook-iisa mar lagu dhibay oo magaciisa inta badan aad loo isticmaalay cod kale oo magaraansa qof kale iska dhigdhigaya Mursal ayuu ku qabtay anigu oo gabadhayda furay waxaasna waxba kama jiraan waxa weyn dadka isjecel runtii waxaan kula lagu farxi jiray waa la eegan jiray laakiin waxaan kala yaabanaa dadkan dadka uun ku foogan taasina waxaan u arkaa anigu camal ahaan heesaha hindiga ahi waxay ka mid yihiin heesaha ay isku maaweeliso ama ay dhageysato khatar sinimo marka aanay shaqo ka lahayn waxaanay wada dhageystaan badi odaygeeda Mursal Muuse heesaha raaxiya isii soo jireen ka ayay dabaal fanaaniintii hore iyo wabri oo kale qaadi jiray ayaan aad u dhageysanaa heesaha kale ee waxaan isku dhageysanaa suuraanta heesa ay noo waxa loo heesi jiro dhan mikis tiyaasan isku dhex wadnaa waan isku qabsanaa sometimes oo kuulatan waan dhageysanaa ee idaafatan habeen walba waan dhageysanaa taa kale inoo shid way jirtaa mar mar hindigan aad u dhageysanaa wax badan walba jadwalka marba dhinac waxaan kula jawiga saadaashatay ayaan waxaan kula jeedinaa intii aan guriga khatar cabdiis inmo joogay ayaa waxaan ka fikiray inaan profile-ka Facebook-geeda aan eego hadiiba ay commentiya ay dadku ay soo qoraan ama waxiisa leh oo aan wax ka weydiiyay jiraan waxaan ku qoray Facebook-geyga halka search-ka ee lagu baaro khatar cabdiis sinimo waxa meesha iga soo baxday dhowr iyo toban account oo wada ah khatar sinimo khatar waxaan oo accounts ah mayada iska leh keebayse talo isticmaasha anigu waxaan iska lahayay khadra sinimo 143@hotmail.com kaasuu kaliyan isticmaalaa facebookiga laakiin aniga lafteyda markaan arko magacayga iyo waxaan kuuri sawirkaygi iyo kolba sawirkan soo dhigo oo la dhigayo anigi baa yaabo ummadii baa dee markaa waxay u aragtaaba in khadri waxaan odhan ka baxay mushtariisiba qof kastana personalitygiisa qof facebook keliya iska leeyay dadkaasi waxa jirta dad fara badan oo la garanayaan way jiraan dad yani wax xataa aan kuuli wardeen magaca rag raga jira xataa oon kuuli war magaca la idaayo oo waa sida ceeb weyaan dee qofna magaciisa ma hayn lagu adeegteen faanis baan ku nahay way kaga baxaan markaa dee waxaan jeclaan lahaa anigu dadka in annagana waa naloola yimid bal hadda dadka kalena ayaa loola tiri oo magacooda dee magac laba qof laguma wadaagay qofka magaciisa in loo daayo taasan odhan lahaan weli facebookyada khatar sinimo ku qoran tahay waxaad jirdiiddu oo lagu soo qoro oo ku qoro mid baan aad ugu mahad celinayaa dadka isticmaala magacayga wax ceeba iyo wax xumaana way ku soo qoreen jirto waa faanis laakiin dadkii baa ku lagu ay dadkii baa ku lagu ay dadkii kula soo xidhiidhay baa qof walba ku leeyahay waan kugu daalay facebookaagana dad fara badan maxaad isla xisisaad kayga dadkaaba igu naadaan ma tiid riyalkii bal dhinaca heesaha mid ka mid ah khatraha aa weydiiyo inay mid ka mid ah inoogu soo gabagabay socodkeeda sheekada jacayl jacayl ka hab oo habee naftayda hag oo iho naftaadana ihibe anii qalbigu oh habee,
kada ka dhex guuxaysay geeyiga Soomaalida dugto ee ahay khadra iyo mursal caawa warkaasi shaaca laga qaad ku xidno markasta iyo meel kasta balbalaar shamiir iyo production tan iyo kulan dambe waxaan idin kaga tageynaa amaana